بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شاقيمها بضن يا كوحيدان وحل ميريا 24 ميل آد عالمك كتوكتان بوحن ديكو سلام يا سلام تسلامك هو مال الأربعاء سديد يطبان كبشة سقالات سنتك اللبكون إيو أفر إيو اللباطن إذا عدين عاوة وإذن كيماني سمى قال إذا هرقيس عاسمة دي جمهورية دي سومالي لان وحان كسو قادنا يا فلنقين تسياسة دا جمهورية دي سومالي لان إيو وقتكن كدب مركي آن إلا أحد دين عوالبا ودقا دقايي وحان إيغا سوى بحضي دور شوينكا سوى السعودة دين عوالبا أمر أما محلي لأهداء كوح واليبا سيدا أي وقوها ولانتهاي إناي نتيجة دا أي إيادو ربطو أي قادو إيه سيدو كلا isku dulhuur sanaanta ama maxalliga hada in kooxaha qaar kood wada socodkooda oo ay ka muuqato in aanay wax badan ku wada soconin sida in ognahay tartanku marka ay halkan oo kale soo gaadho gaar ahaan dhinaca madaxtooyada hadii jeer wuxuu ahaan jiray صدح حسبي إني ترتمان بس لما كان الله سما يستو كحو ألاينس سياسة ذات ونحن أول بس وأجوده هلا وخلات سنتري عدو حلف السياسة ذات وعدك كل مدوبه وهلا ما أنت سوي حد ترته ووتش جي كدوان ورنتي خل خلوين جليه دنا شهادة سياسة ذات عدو اللي بقى وصعته sida aan ognahayna siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland cid waliba waa jeceshahay in aanay ka maqnaanin ay ka muuqato iyadoo taas jirto ayaa saddex maxaa la yiraahdaa waxa tartamaya 10 urur oo ay saddexdii hore ee madaxtooyada ku tartamaya ay ku jiraan 10kaasi waxa ay u tartamayaan in saddex ka mid ah ay soo baxaan oo ay u soo baxaan xisbi qaran waxa dhinaca socda saddexda مشرح ايه مدحوينه او ايقونا مدولي وودونا ينو هلوه قوشا مدحوينه نمد ايه هقانك جمهوريه سومالي حد بدا وضيال قلسة خير سومالي مركي آن ديگا ديگيي مركي آن قوبها سياسة دلوغو فلانقايو اوكور غلي مركي آن دادك حتى خير احان آدي آد اوكور غلي خير والبا بحده madama aynu khareeranahay bal hadda reer walba damiciisa iyo waxa uu damacsan yahay waxa ii soo baxday in saddexda madaxweyne ee loo tartamayo horta iyagu ay yihiin mid walba uu dhinaciisa cod ku filan sidii uu heli lahaa uu raadinayo isla markaana ucid iyo kulmiye ay aad ugu dagaalamayaan in xisbinimadoodana ay la soo noqdaan halka musharaxa xisbiga wadani ay dadku ku macneeyeen heshiiska uu ka hadla galay inay tahay in xisbiga wadani aanu inuu soo baxo iyo inaanu soo bixin wax dan hooweyn uu ka leeyahay aanay jirin reer ahaan marka loo eegana daawadayaal reerka la yidhaahdo gobolka awdal dega samaroon marka aan aad u dhegadhegeeyey u xuraamiyey waxa iga soo baxday inay ka go'an tahay inay la soo baxaan xisbi qaran oo ay leeyihiin oo ku magacaaban beesha samaroon xooggooda iyo codkoodana ay gelinayaan oo isugu geynayaan xisbi ay iyagu hogaaminayaan oo u soo baxa taasi markaa waxa ay dhinaca kale caddaynaysaa in aanay ururada kale ee tartamaya midna haba yaraatay wax coda
oo ay siinayaan aan jirin markay halka taagan yihiin ee runtina aan aad iyo aad ugu koorgalay oo u xuraamiyay ee waxa ka go'an inay la soo baxaan xisbi ay leeyihiin oo ku magacaabanaya oo hoggaamiyahoodu hoggaamiyahaas uu yahay mid ka soo jeeda gobolka awdo taasina waxay markaa meesha ka saaraysaa ururada kale ee rajada ka qabay inay gobolka awdal ururnimo xisbi ku soo baxa cudugu helayaan taasi way ama wax yar oo tiro yar oo kooban oo aan waxba u kordhinayn ayay ka helayaan ama haddii reerku isku wada maro oo go-aanka wada qaato waxa ay u egtahay inaanay cod ka helin siyaabaha badan ee wararkan aan ku ogaanay baa iyaguna oo noo sheegaya in cid kasta oo ugu tagta inta badan ugu tagta inay cod ka raadiyaan ay yidhaahdaan arrinta madaxweynaha ciddaannu cod ka siinayno waa ka tashanaynaa dadkuna waa ku kala qaybsanyahay laakiin waxaa naga go-an xisbi inaan la soo baxno sidaa darteed inaanaan xisbi kale cod u hayn baa inta badan ka soo yeedhay gobolka awdal iyo beesha degta sidoo kale beesha garxajis waxaa ka go-an iyaduna inay xisbi ay ku magacaaban tahay aanu saaxadda siyaasadda ka maqnaanin iyagoo madaxweynahana say ku heli lahaayeen dagaal ugu jira oo aad iyo aad xoogga u saaray xulufo kastoo ay ku heli karaan sidii ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku noqon lahaayeen inay iyaguna meel dhigteen taa beddelkeedana xisbi ku magacaaban beesha garxajis in la soo saaro ayaa iyaduna weliba aad iyo aad loogu badinayo markii hore la filayay inuu gaboose noqdo laakiin sida warku sheegaya gaboose uu wareejiyay xisbigii ururkii markaa in uu cabdilaahi dahab noqdo waa wax dhici kara markay sidaa tahay waxaa iyadana meesha ka baxaya heshiisyada ay la galeen urur ka mid a ururada tartamaya oo ka aha iyo hunguri beesha habar jeclo ay iyadu meel iska dhigato odhanayso xisbinimana waa nalala soo saaraya annaguna madaxweynenimadii ayaan la soo saarayna rajad tuhunka ugu weynee beryahan la qabay ee aan markaan dhinac walba ka eegay ilaa maxaa la yidhaahdaa sidaan hore idinku sheegay burco warkeeda aan ka soo helay halka sidoo kale caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland warka yaalla aan helay beesha habar jeclo tafaraaruqeeda iyo runtii maanta iyaga lafteeda go-aan la-aanteedu ay iyaduna meesha ku jirto oo aanay ahayn iyagu mid maanta dhinac u wada jihaysan ama talo midaysan kaleh arrimaha noocan oo kale ah taana la odhan karo waa dimuqraadiyadu in cid waliba cidda ay jeceshahay u codayso aynu odhan karno way ku haboon tahay wayna ku wanaagsan tahay laakiin midka wareegaalaysta beryahan aad iyo aad ku wareegaalaysanaya odhanayay kaah ayaa lala soo saarayaa xisbinimo wadanina meesha uu ka baxayaa ayaa iyaduna waxay soo kordhisay oo kale in iyadoo ifafaalahaasi ay muuqdaan oo runtii dadku go-aamadii ugu dambeeyey cabdiraxmaan cirro uu qaatay ee ku kala qaybiyey hab kambeynka kaah iyo wadani wacyigelinta oo gobollada bariga in la odhan karo beesha habar jeclo halkay u badnayd ama halkay joogtay loo xil saaray maxamuud xaashi iyo ururkiisa kaah dhinaca galbeedna loo xil saaray xirsi iyo xisbigii wadani taas isla maalintiiba dadku way fahmeen sheekada meesha ku jirtay oo ahayd markii hore in soo bixidda xisbiga wadani jeclo badan oo cabdiraxmaan ciro ka haysa aan jirin mar hadduu isagu madaxweynenimadiisii helayo inka xisbinimo ku soo baxana ay markii hore tuhunka ahay soo baxay laakiin ay ka dambeysay in reerku doonayo xisbi ay leeyihiin inay la soo baxaan kumana khaldana arrintaa in xisbiga wadani saaxadda laga saarayo waxaa kasii mara kacday habka kambeynka iyo wacyigelinta iminka xilligan lagu guda jiro
oo maadaama ay maalmihii hore xirsi iyo maxamuud xaashi iska daba campaign gareeyeen oo ay labadoodu beeshi abar jicilo dhexdeeda mid waliba dhinaciisa inuu jiito u damcay mid waliba mid meesha mid ka hadlo ka kaleena uu isku dayay in xisbinimadii ka kale uu meesha ka saaro oo maxamuud xaashi uu mar walba ku dagaal gelayo in xisbinimada wadani ee xisbi gudoomiyaha ka yahay meesha ka baxdo oo aan xisbinimo loogu codaynin ninka la yiraa xisbina uu mar walba ku dagaalamayay in xisbinimada ka ahay meesha ka baxdo oo aan maxamuud xaashi xisbinimo loogu codaynin halka ay mar walba u muuqatay inay ka midaysan yihiin inay madaxweynenimada ugu codeeyaan musharax cabdiraxmaan cirro taasi waxay ayaanti dhaweyto sii cadayso sii waadixisay maadaama laba jeer mararkii hore iska daba campaign gareeyeen in iminka loo kala xadeeyey oo aanu iminka dadka uu maxamuud xaashi ka soo dhaadhiciyo in xisbinimona kaah loogu codeeyo madaxweynenimadana loogu codeeyo cabdiraxmaan cirro inaanu xirsi iminka ka daba campaign garayn karin oo aanu jaaniska helina galbeed lagu mashquuliyey isla markaana ay u muuqato mid jaaniskaa lagu siiyey maxamuud xaashi taasoo iyaduna meesha kusoo kordhinaysa tuhunkii ahaa in wadan meesha laga saarayo kaahna lasoo saarayo iyadoo ay saa tahayba haddana iminka waxaa kasoo dhinac abuurmay in beesha garxaajsa ay doonayso inay xisbi ay leedahay lasoo baxdo taasoo markaa rajada kaah hoos u dhigaysa beesha carab iyaduna sidoo kale waa ka go-an tahay in ay la soo baxaan xisbi ay leeyihiin iyagoo alaynis markii hore kulmiye la ahaa qaar kaloo fara badanna ay wadani la joogeen waxaan la isku diidanayn in dad badan oo dhinacyada ku jira ay musharaxnimada cabdiraxmaan maxali madaxweynenimada cabdiraxmaan hadday tahay beesha carab qaar ka mid a oo wadani joogta hadday tahay kaah iyo maxamuud xaashi hadday tahay xirsi iyo intii wadani la joogtay in horta musharaxnimada cirro lagu wada socdo oo in madaxweyne laga dhigo ay ka wada go-an tahay laakiin xisbi la soo bixidii ayaa isku huursan oo aada moodaa in khayaamo fara badan laysu hoosgeliyay iyadoo nin waliba uu doonayo maxamed xaashi doonayo xisbi uu leeyahay gudoomiye ka yahay inuu soo baxo xirsi doonaya xisbi gudoomiye ka yahay la soo baxo oo haddana cirro madaxweyne nimo ku dhiso ayaa haddana madaxweynenimadii lagu wada socdaa garantiin badan iyo rajo badanoo laga qabo in xisbinimadaasi ay iyagu ku haminayaan iyagoo codkoodii madaxweynenimo siiyey ciro inay helayaan musharax maxaa la yidhaha xisbinimada ayaa iyaduna meesha ka baxday kulmiye isagu waa kulmiyihiisii hore in xisbinimadiisii iyo madaxweynenimadiisiba uu la soo noqdana wuu doonayaa laakiin aragtida aan ka arkay beelihii hore ugu mideysnaa xisbiga kulmiye ee loogu yeeri jiray inay political alliance ahaayeen kama muuqato ilaa xad cid ay maadaama ay dad badanoo kalena dee ka tageen oo aynu ognahay oo aanu kulmiye sidii uu markii hore ahayn haddana xilligan waxaad moodaa inay ilaa xad aanay ka muuqanin inay helaan alaynis dheeraada oo ay doonayaan inay iyaguna guulaha ay rabaan ay ku hantaan beela ahaana hadday tahay beesha habar jeclo iyo hadday tahay beesha habar awal ee xisbigan kulmiye lagu tilmaami jiray xagga ugu badan waxaad moodaa inaa ilaa xad aanay sida ay garxajisoo kale uga go-an tahay inay xisbi iyo madaxweyneba helaan nimanka leeyaha samaroona ay uga go-an tahay inay xisbi helaan waxaad moodaa iyaga in siyaasadaasi iminka mid muuqata
أو يعني جيت كجوعنا أنا أموقنين أموقني وحيد دم بيه دي صابح دونا على اللي هذا واحد شفته أو أن مر نبا لسك إن تري كرين إن شفته خيام السياسة ديت أو إمكا رحت الله ودني إياك تاسو هذا الحين تقول فرحة بدني أي إنك سمعي لأن تعلو إلا حدنا قوبها سياسة اللي قوفة لغيو أي كدح موقتو أو تعلو إن لبا داسي أي يهين لبا إسخيامين أيا أو إسكو قوريا نعو دي عيدون تنا يعيد الخيامين أيا وحي يعني صوبح دون تمرك نتيجون كما دنبايستا لقارو وحس هذا الحين تيوه فراحة بدنا دي مكا اي مريسا وداني مرهو رأي عدتكو او اركين إلا تيريي او يسو ان آن مادا ولو مدحوين ان مادا ان كو صوبح عفمو يعني حسبي ودان واحد بو بقبان هي آنسين لكن تي اهيد ان كاه عدك لقاك بدلان ييجانا إن حسب النمال وصو صارو وهدو مسرحي رو عدو مدحوين النقضو وكاه وحسب النمال دي كاهنا اي صواب بحضو ومحمود حاشي يكاه لم يدوي بيد بطنة سيدا اي دولة دي ييجو حسب حاكين هان كنو قنايان التيبا يدو ايمكا ميشا كاسي بحيسا او للي ايهاي بيالهان وحكاقو عن قرحاجس اني حسب ايليهين اي لا صواب حان أفي ما أصورن باي مكا سياسة استجيرس إيه مروكسن إيه شاه وريرسن إيه ضد فربادون أرهنتي إسكر راعية دهو دلن يرا أهو آن إن وحبذ كيف كرينين لغو مرين هبابي أي إيادونا أي ماشا تالله سياسة دونا إن ليسو خيام إيو ووح إسكا عادي هو آن قدب إيو هدي أبكر ديغو عباشا مدنا لحين إنك سياسي قا استراتيجية ديسة أو دكتور أو إنه كو قول كو قارو سيدا أدونا يو بالله ما كستوه وقالو يا أحد كستوه وقالو وإنه عرقنا إنا عن هدو توح كسو عضا أمر ليسكو إيدا يا مندي عانيت مركا قوش اللي قارنا إلهي قفكو كسيمو هو أرك الدونا يضو اللي قو كلاعبنا يو وايو سياسيين ترى إنه أرجنو يدلوا هيا عيا وكو لين أول بحسبية كلو سو تجابيي ومركي دنتو ذي جار كهك وعي لين عكلو عرري أما هدول تيجوا عوانا يا أينو أرجنو وحنا أرك دونا لمن ما أنت مشرح عرق بلش ذا وأمان يا حمبارسن وبلن قاضي أي وذا جلين سجى يتاجر يا شيسة هدو مركي وعيان حدنا عبن دونا قيل ليه أن جرنا إني حتى قول درهيسة أهل كعبها ومر بقدر سوق هذا والله أرك دونا عرسه إنه تارجت كيس جارو كم خلدنا وأنا تسياسة ده إنه إنه سياسة كاه تارجت ليه إنه قول يستو وقوس ودون يو جارو ومر والله كهول قبها واحد هذا دوك الراعي أنا أنيسين تاوضيال حالة السياسة ديال إيمنكا قدها الجمهورية دي سوال لانكا سعوتها واتا اسكو هورسن اسخيامين ايسا نتيجة دا مركا لقارنا عباشا بدنا ايسو بحيدونت واسيوة دي دونا فلانقاين تا سياسة دا حالكا سي ايمان تتاقن تهي وحالكا وحنا رتين ايا وقومهم سن إن دورشو سنة بتجليها أو دعلا سنة بتجليها اللي يسويها نيو نو اللي بوحه وصوبها وكوغن عن شاء الله أي نودي عدونتو تاو ديال ودو عين عاوة وكوصاب سن فانقين تسديا صدق شمهوري دي سمال لان يسيد حلقان اللي يسود دب دب ريو عاوة انتا ايان
كوكاينيا انت عندك لها كوكل بدونه وواحد مليون 24 ويدك كتجي سيدايو نبت قليها